दीदी कर रहा था वो आलम दिल से अदा तेरे ने दिल जो यार अदा तेरे ने दे अमल वो लो मरीश व अरोसी सा और लो गसब मियाद अरोसी लहेत मरीशा हाँ assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waani salaamay asxaabtan hawada saaxiibadan ka nahay meel kastaba adduunka aad joogtiin waa anigii walaalkii jack ama qurux ku dhiigle kaad u taqaanaan waxaan ku sugannahay caasimadda dalka soomaaliya run ahaantii raggii waa arkaysiin aad bay u cadaadeen maasha allah waa ku faraxsanahay afrikiinaan soo booqano si wada jira ha wallaahi aad ugu faraxsanahay afrikiinaan soo booqano weliba caasimadda soomaaliya ay imaano run ahaantii in muddo aan kala maqneen maalmo ayaan kala maqneen soo markoo isku soo laabanay mashquul jira awgeed maadaama dee aad fasax dheer aan soo qaadanay oo magaalada inaan ku rabnay inaan ku mushaaxno soo marka waqti ahaa waqtigana waa helweyn aan wax ku soo duubnay insha allah waa soo laabanay sida caadiga waxaan isku dayi doonaa wiigii saddex mar mise afar mar inaan kasoo muuqano hortiina hadduu alla idmo waayo mashquulkii aska badan asxaabtiyaa badan yaa soo marka labiyo hal saaxiibkii maxaa ka leedahay asxaabteeda asxaabta cabnaan model dabana noole ninka baaruudda jeebkiisa ku wata fartuun balbalaarka fartuuna bismillah gidiskeeda waqti isa ugashiya bini aadan looma gale dumar ciile saaxiibkii aada umaadsan tahay asxaabta muuqaalkan waxaan ugu talagalnay barnaamij yar oo yacni nolosha ama sidaa titleka kor aa kusoo aragteen qurux kudhiig la aanu weydiin doono hadduu alla idmo noloshiisa su-aalo ku saabsan waayahay waad iga aqbali doontaa umalaynaa su-aalahaas inaa horta ku weydiiyo waa inaad iga ogoshahay diyaar waay soo marka guys waxaan weydiin doonaa hadduu alla idmo shan su-aalood muuqaalka inuu dheeraado ma rabno nuxurkiisi inaa ilaalinaa rabnaa haddii wixii yani iska dheeraadaan su-aalaha rtoolkaskade soo marka rtikolka anigoo ilaalinayno shanta su-aal ma dhaafin doono hadduu alla idmo hama rabi bicos magar waxaa ugu talagalaa magare marka waxaan rabnaa su-aasha koowaad aan ugu dhigi doonaa nihow dadka qurxugdhiil ama jaga ku maqlaa magacaaga saddexan meesha aa ku dhalatay iyadoo xiriira rabaa taas su-aasha koowaad inaa ugu baxaa rabaa aniga waxaan ku dhashay isbitaal banaadir muqdisho waxaana kusoo koray jasiira meel la dhahayo abay dhaxan waxaana kusii barbaaray meel kaloo la dhahayo xaafadda buulixubey waxaan kaloo kusii barbaaray meel kaloo la dhahayo marka cadde soo wareegaanig soo jabaadeysamaasha allah suuqliska arag waxba lagaama qaban karo maroo dhan meel aan ku wareegin malay goolab su-aasha koowaad aan kasoo gudubnay su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa hadduu alla idmo su-aasha labaad jeeg daraaf jak dheno jak maxay leedahay waa bedelinaa kawar laxanka adaa badisto kawna qurux kudhiigle aa u badisto qurux kudhiigle su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay maxaa kugu qasbay inaad caan noqotid aad dad kasoo hormuuqatid ama yacni aad ka qoslisid ama aa madadaalisid horta wallahi social mediana soo kal galo waxaa igu kalifay maanta tixsiga maxaa waay wallahi gurigaan joogna waa qarxinaynaa wallahi hadduu tixsig istaag waa wallahi waa qarxinaa wallahi martidu ah waa ku qaadanaynaa dhibalaan muuqaal haddaa kaelna ku duubana alxamdulilah waay haddaa muuqaal ku duubna muhiimadda waxay tahay horta social media waxay keenay personal stress aan dareemay markaa oo aan u arkaayay in bulshada haddaan farxad la qaybsado commentiyadoodii likegooda aan arko in iga kala yaraanahay iyo in social media buu arkaayayba yacni meel ay tahay iska falfalaad iska soo gal dadka dhan waa galaan adigana u gal labadaasaa igu weyneed laakiin hadafkan social media ku damacsanaa waxay ahayd in
بروبلم نفسيا مركا هيستي ان حل او هلو حل كود ان داو كرادناي وشدا مركا فرحد نسينيس او مالول كومنت نغا بيحسو لايك نو سارت نديري جلس اديكو مرديسان القف تاغيراده كميدامو كوغو خيرن مركو كو داو ولال در الهان كو جعلان يو فيل هابي صح بال القف كله وا و كو جعلاي ولال قورمي كولو كولما وكال مركا وقتيدا سو كال اري ما سايكين سؤال شلبات تاسع يسود أفتي ما شاء الله وكذا ما دعينا سيد غروح بدن نقول جوابتي سؤال شد حد أنا وشي كنت بين وقت جينا إلى علنا هنا بروتوكول وراني كوا كبير لا والله ما كبير والله بلا مو مدل اسمي so وقت وقت أنا وقت وسرعة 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 صح سنجل هلاوه نواته ماسك غورسي جيبتي نقضو مال آد قارياش بي ام دوليو قصو مراك ايه ايه روند روند جابك مركي اللي قدوخي قلبك اللي قدوخي انا بحرون عايب شواش لحد انوك شواش هاد انكو شاقي انوك سي فايدي فايدي سناي برادر قبل هدي مانتو اللي قوله يعني قبرة اللي قو دورا يا اما آد دوغانيسا ميت افريكا جوكتو ميس ميت يعني ديبدا جوكتو لكن مريكان يوروب ايشيا واحد يعني افريكا دافسن ماذا دوران لي؟ نيو قبر افريكا كنول قبر يوروب كنول امريكان لابد بوحان على فواي صح قلت تي ايسو قشوا قرصة غاري لك واي حلقة كلية اسكابو لي مده اول لو هيليكر وقول صح صح سنقل الله واتي انا اقول نبتي هل لنا عيكوه يت وحاقنا انت قلت تقري صحرة هل ممكن لك ساقب تفنى حرباتك هل ممكن سريب دوت لك ساقب انت اساس وكلا دات سنالة هل ماذا سنالة ما شاء الله لكن عن جارد كلام ملد معه مرقة تيات يعني دوغهان يعني اما عرفك متو كوسا محامس لو دو اسكو دور الله بدي ماينس كذي يجي guys سؤال اسمه سوو قد بينا جيك سؤاشي افراد انا كو ويدينا وقت كنا نهايو الهي هدو كو ايد مايو ماريش حدي غور كو سون بندغتو اما لو دو ماريش واروسيسا او لو قصبو مياد اروسي لهيد ماريشا ماريش وحواي جبر جيان كي وان اس جينو سان كو نفلك او سري كو جيرتا سومالي وين كدلاتاي الجبر ولا شيء ده تبي قول إيش صوب بنيكتي هو إز جينا قول كل شيء على فواي مانو أكل طور ليه ما وده هي سيد الله بارك وابارك أنا ما بدي كرتين باريش يا أنت بس ما تعلم سكرا يا والله بلا يا ردي دي كرا تا وعلى ما دي لا شيء هذا بتغير أنت جوير هذا بتغير أنت هذا كي سؤال جوير أنا هذا كي سؤال أوكي سؤال شيء شنا إيه ماريش إز جينا guri soo bandhigay tamaano hore ka dafe ma sha Allah wallahi bila dad di dahana dafana horti si jiro Soomaali saas ku maada adiga ris gaad tan ku tan ma wal bala ku jirti ayo ayo remember in soo qora arawe laakiin soo ajis ma ku kan tan ku idira ma saameenta hadalka yaacna Soomaalida ogteena loo ma wallahi time kale ku ilaali time kale ku ilaali Soomaalida ogteena loo qof yaacna wax soo duudaysa dil arko waxa loo maleya inu wax ka dhaxay jicalka dunka ee jilaaya waaw xantooda badnaan isba daday dibaatada soo wada marnay laakiin hadda ku jirtay anaga ka bax ma sha Allah ma sha Allah soo marka ay tuno leh ayo marka gantaalaga iska bidaya raab ogi Allah no barakee soo si aad sharad aragga faysanayn maanta hadii lagu dhaho jeeg fanaan noqo ma noqon lahayd ماي قبرك ما لقيت صدق تجاب وأنت الله أمنا حريست فنان هبل لكن أدبو عدك سلاس بوها وحير أيدين حسوسين دم بيجي قد قبله وبدنا ملك قرع وقرع عض على ذا أرتو عضو هيسا والله عضو هيسا سو مالد الوحكة حس مقصي فنان كني شرفتنا قمتنا الله أمنا حريست الأولى والودعي دنا على ودا مقصي
بل أن قدر يا إذن حسوسيو أتكسي معنا والقد أي قدتي والقد لبي ما كان في حكري ما ولا عدنا ولا إذا هجاقوا حدي أتكاس أقبت يا أقبت كاس حدنا ديش هذا نوي فرسا أنا أرك قميص أو تلي بسم الله حجاب يا حجاب أرتمينا فوشي يا ويلي ما أنا أبدا ديش حجاب لسيدة يا أبدا قفل بو هستا ما حسكي جروي سوسعة قفل بو هستا إسكسو دو إي قفل بو هستا دار أرسول بكميشنا كل هذا مغني أنا قصر لك قصر لك أديك كوش جانت أي جل كرت لونتر. أوكي. خن در كله أرجع له هاتو. سا. لوجانة chicken legs. أوكي. chicken legs. كوب مربتيت. لوجانة. كوب مجالد. ما كوب مرود ما عروس أري. لا كوب معانا. بسم الله. كوب مرب أري. مع مع. لوجانة هذا chicken legs. chicken legs. سأذكر كفر لوجانة كله. chicken legs كوشية. chicken ك. أدي واحد كوب برا. chicken ك مركب لوك سوخة بتلوك تمو يرو. أي محيك على وينتا كر. كر وينتا. looking good. nice lucky wa number 10 fiican la hadlo bay ina dindwar daa wajeyo anoo su'aalaha ku dhex jirno hal janis kaga faa'ideysa reer mareekan maxaa dhilay reer mareekan free no daf stress ay hay stress ay hay kanto door le lo soo diri Soomaaliya stress ay hay wallahi bilay night bo ku jira alu bilay Sora lagi tergigit di McDonald. KFC lagi tergigit. Baik, bawa kunci dah. Lepas lo show berita. Merek mereka lo. Hal ni dah lay antara mereka kan. Ilmu itu kan dari mana? Guru mereka mau arah kena. Sah. Baik, kita mesti ingat kartu. And wajib mereka sini lokar hi 9/11. Guru ada tengah awal jujur mukti. Sah. Alwah awal. Alwah Allah first. Guru alwah. Ikan berdua kau kawan. Macam, anak yang show aku nol. Oh hi, masya Allah kuno lah itu intake kita itu. Arbet kalau kurang way, guru kita kalau way. Alam tu garing ni apa? Garing tu, garing kamera tu lugu ada ni. Walau Allah garing ni kebara fakuk dah efiri lugu ni. Garing kebara fakuk tu niya, arak lewa garing aku. Garing kan orang usah kat mana sih? Hei ti amal. Hei, kisah garing ni. Ayo tu garing ni. Tengok kalau tengok tangga ni macam mana? Tengok tangga. Tengok tangga. Family kita, hari kita mau halaga balang kala. Family kita ikut lagi laga lag tu. Sana tu kau suara lag kala dah le. Kau ni hari kita, halaga kabir kau alam benefit tak seretan. Kau tu nak alam Amerika, kau dah ni sebenarnya. Merk kita jukti nasi salam ya na. Guys, kita kalau ada umat sentin dah bersih mukal kan ada waten. Inti khusus alam naik. Subscribe nasi sara. Jukin legs. Mukal ke hari. Insya Allah sesi nanti geliu.